kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada hoga tuska cabdillaahi xalqadan waxaynu si qoto dheer ugu eegaynaa dadaalada soomaaliland ku bixinayso xiriirka maraykanka balse marka hore aynu dul istaagno arrin walaac badan leh oo la xidhiidha fahandarrada qaar ka mid a mas-uuliyiinteenna ka haysata shaqada dowladda qaybtan waxaynu leenahay fadlan shaqadiina garta mudanayaal iyo marwooyin indhaha lagama qarsan karo soomaaliland mushkilad weyn baa ka jirta waa in dadka xilaalka dowladda ah ayaa in badan oo ka midihi ayna fahansanayn baa howshii loo igmaday haddii ay fahansan yihiinna ay iska indha tirayaan oo indha sarcaad rabaan inay inagu furaan waa mushkilad ay wadaagaan mas-uuliyiinta la doortay iyo kuwa magacaabista ku yimaada labaduba aynu tusaalayno xildhibaan barka jaamac batuun ayaa 26-kii bishan ku dhawaaqay inuu aasaasayo hay-ad samafala oo taageeri doonta dadka danyarta ah kana shaqayn doonta waxbarashada caruurta saboolka maalmo ka horna xildhibaanku wuxuu shaaciyey laba sawir mid waa laba inan oo baalashlayaala iyo mid kale oo xildhibaanku kula jiro labadaas wiil oo xidhan dareeska dugsiga waxay u muuqataa xildhibaanku in labadan caruur ah uu dugsi qoray horena bishii noofembar xildhibaanku wuxuu shaaciyey inuu damaanad qaaday waxbarashada 100 arday oo degan xaafadda daami bishan horaanteediina wax isna faafay sawirkan waa bare saabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo oo caagad biyaha siinaya gabadh reer miyiga isla bishan siciid cabdisamed cudhe oo ka mid ah golaha deegaanka hargeysa ayaa dalka dib ugu soo laabtay khudbad uu taageerayaashiisa u jeediyey ayuu ku sheegay inuu hargeysa u dawarsi ugu maqnaa maxay wadaagaan shantan dhacdo dhugashada koowaad waxaad soo dhanaysaa waxba ma wadaagaan balse waxay wadaagaan baa jira waa fahandarrada mas-uuliyiintan ka haysataa shaqadii loo igmaday waa ambadnimo qof geela la raaciyey oo maqashiyey daaq geeyey xildhibaan barkhatiisa ayaa ugu macquursan aynu eegno siday u baalmarsan tahay shaqadii xildhibaanka laga sugaayey sawiro qareen adiga oo qabsaday suu kuugu doodo dacwad ku saabsan xoolaha dad kale shuraaka ku ahaydeen qareenkaagii muddo kadib ayuu kugu soo noqday dacwaddii oan dhammaan isagoo kuu sheegaya in uu lacagtii aad siisay barhkaa siinayo hantidii la qaybsanayeyna waxba kaaga sideen qareenkaasi ma ku gabay mise kumuu gabin taas waxaa la mid ah xildhibaan barkha jaamac batuun waxaa iminka goolihiisa golaha uu ka tirsan yahay horyaala miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda miisaaniyaddan waxaa ku cad sida gobollada iyo degmooyinka dalka iyo adeegyada kala duwan ee dowladdu bixiso loogu qoondeeyey lacagta qaranka dabcan miisaaniyadda waxaa diyaarisa xukuumadda balse golaha baarlamaanku golaha wakiiladu ansixin buu ku leeyahay wax ka beddel ayuu codsan karaa in wax ka mid ah qoondada loo badiyo tusaale ahaan shaqadiisu markaa waa inuu ku dadaalo sidii gobolkiisu u heli lahaa khayraadkaas inta uu xaqa u leeyahay waa inuu nafta duldhigo sidii arrinta waxbarashada tusaale ahaan uu aadka u danaynayo u heli lahayd mudnaanta ay istaahisho ma aha inuu isku dayo in jeebkiisa uuga adeego bulshada si kastaba niyadsami ha ugu jirtee haddana geef bay ku tahay xidhiirka dadweynaha iyo mas-uuliyiinta ay doorteen mushaharkiisa uu ku deeqayaana sababta dadweynuhu bixiyeen waa inuu ku matalo oo sidii qareen oo kale ugu doodo dadkii soo doortay maxnu ma samaynayso markaas inuu ku soo celiyo iyagii awalba iska jaray ee ku beddeshay adeega matalaada danahooda wakiilnimo iyo matalaada dano ayaa loo dirsaday loo shaqaalaysiiyey inuu bulshadii ku soo noqdo isagoo samafala ah oo u leeyahay deeqsinimadayda ayaan wax idinku qabanayaa waxay beddelaysaa xidhiirkaas ka dhexeeya dadweynaha iyo mas-uuliyiinta xidhiirkaasi waa shaqaale iyo loo shaqeeye bulshadu maaha shaxaadoon gacanta hoos dhiganaysa mas-uuliyiinta dowladda hantideeda oo si karti leh loogu shaqeeyo ayay baahi kasta kaga bixi kartaa mabda'aas marka laga yimaado mas-uulku inuu waajibaadkiisa guto ayaa ka waxtar badan howl kasta oo samafal uu qaban kari lahaa mushaharkiisa dhowrka kuna bishii qaadhaanka qaranka ayaa ka badan qaadhaanka hal mas-uul uu bixin karo amaba uu ururin karo waxaa malaayiin jeer ka badan ka ay dowladdu ururiso ee cashuurta tusaale ahaan caruurta 100 ee xildhibaan barkha dugsiga qoray inteebay kaga dhacdaa inteebay ka tahay baahida waxbarasho ee degmo doorashadiisa taalla wasaaradda waxbarashada ayaa kaaga jawaabaysa 129 degsiimo
ayay ka kooban tahay degmada Hargeysa waxaana dugsi leh 100 kamid oo kaliya halka 290 kalena ayna lahayn dugsiyo 47 boqolkiiba degsiimooyinka Hargeysa ayaan wax dugsi lahayn barxad ma ka goyn kara bay su'aashu tahay dabcan jawaabtu waa maya balse waxa taas laga goyn kara dawladda iyo awooddeeda dawladnimadu waa habka ugu weyn ee loo hirgelin karo iskaashiga bulshada waxa lagu maamulaa qaaraankii dadweynaha ee ugu badnaa khayraadka weyn oo bulshadani isu keentaana ma jiro taas waxaa la mid ah taas waxay ka mid tahay shaqooyinkeeda saddexda ee dawladdu ay ka shaqeyso ta koobaad waa xaqiijinta jiritaanka ummadda iyo madaxbannaanideeda ka labaadna waa maaraynta tartanka ashkhaasta iyo kooxaha bulshada ugu jiraan khayraadka dalkaas iyo ta saddexaad oo ah agaasinka iskaashi bulsheed oo cudoon oo xubnaha bulshadu iskaga taageerto daboolista baahiyaha xubnaheeda qofka isagoo dawladdii ka tirsan markaas oo qayb ka ah maamulkii agaasimeeyey iskaashigaas doorbida inuu sidii samafale u shaqeeyo waa dhowr arrimood mid uun kow waa qof aan fahansanayn dawladda oo damiinnimo hayso kaas waynu baraarujinaynaa laba waa qof ummadda indhasarcaad tusaaya qowda maqashi waxna hawo qaban io arkaayo waxbaan qabanayaa isaga ama iyada oo aan diyaar u ahayn inuu la yimaado dadaalkii laga rabay amaba aan lahayn kartidii ummadda loogu shaqayn kari lahaa ummaddu sidii hore ma aha aynu kaas ama taasna leenahay amaba saddex waa qof labadaasba isku darsaday waa ka ugu daran balse waxaan leenahay xariif tuulo annaga nama siro.